waa dhaqan ay bulsho gooni u leedahay, waxaa loo yaqaan shir, waxaa loo dabaal degaa sanadkiiba mar bishan oo kale oo ah 26/2020, iyadoo sanadkii kan ka horeeyay sidaan oo kale looga dabaal degay qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose. Maanta oo ah bisha Hijriyada 26/2020 ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka waxaa ka soconaya dabaaldegyo xoogan. Waxaa fagaaro isugu soo baxay dad isugu jira rag iyo dumar iyo caruur si ay ugu dabaaldegaan maalintan oo kale, iyadoo habeenkii xalay ahaa debshidka uu ahaa. Waxaase maanta fagaarahan isugu yimid Laashimiin iyo dad kale oo qayb ka ah shirtan oo iyagu ay u tahay maalin weyn. Waa mid ka mid ah Laashimiinta isugu yimid halkan, waxaana uu bixinayaa mar. Waa mid dad lagu ammaani karo, dadna lagu aflagaadayn karo, hase yeeshee haatan waxay isweydaarsanayaan fikradahooda, oo ah qof la soo salaamay isagana ka jawaab celinaya. Kaliya ma ahan ragga dadka u dabaaldega maalintan, hase yeeshee dumarku qayb ayay ka yihiin, laakiinse ciyaartu iyagu qayb kama ahan. Deegaanada gobolka Shabeellada Hoose sida Lambar Konton, Lambar Lixdan, Buufo iyo magaalada Marka ayaa ah kuwa aad looga dabaaldegayo, iyadoona guud ahaanba bulshada isugu soo baxday. Fagaarayaasha waaweyn ee ku yaalla degmooyinkaasi aan kor ku soo xusnay, waxaa jira socdaal ay ku aadaan deegaano dhowr ah. Tusaale, in laga socdaalo Lambar Konton loona baxo deegaanka Lambar Lixdan ee gobolkan waa caado u degan dadkan, hase yeeshee maxay sanadkan kaga duwan tahay sanadihii la soo dhaafay? Dadka qaar oo aynu la hadlay ayaa ii sheegay inay sanadkan uga duwan tahay sanadihii hore, sababtu oo ay ku sheegeen in xamaasadda ay ciidan u leedahay aysan u lahaan jirin ciidaha kale. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha Telefishinka City, deegaanka Lambar Konton. Demais.
I'm gonna go.